بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان دا وديالو ايان لقيت دي افرحو دي لسعود سينا يوراركي وقودن بيارمها صماليا يا عالمكا قضو بدا ادودن كاتي في كودا ودون تانا وحا كاميدا وإسكاشي امان تركي غا او شاقينو صماليا سينا يا قلب عيدان او ديرادا محاي داني ايان مدوب اللهور تاقين مدح دا عالمكا محايس اللهور تاقين مدحوين فرماجو مدح تويدا صماليا او شاعي سيحيليغا او دعي دونا كلانكا او دحي فرماجو سعيد يا أحمد مدوبي dayuuradii nabadda ee lagu furay duulimaadka tooska ah ee Imaaraadka iyo Israa'iil oo durba ceeb dhex fadhiisatay Turkiga oo sameeyay gantaalaha riidada dheer ee la hago oo uu saaray gaari gaashaan isbahaysiga Imaaraadka iyo Israa'iil oo seef sumaysan beerka uga dhacay Carabta Turkiga oo noqday dalkii shanaad oo leh barnaamij ballaaran oo hawada sare ah iyo Ayatollah Ali Khamenei oo yiri Imaaraadka waxa raacday ceeb aan abad ka hari doonin qodobadaasi qodob kale ayaad wadankaati fi ku daawadoontaan taariikhdu waa 3da September 2022 iminkana u diyaar garowba qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo markii hore Turkiga oo maalin dhaweyd wasaaradda gaashaaniga ku wareejiyay 12 gaari oo ah nooca BMC ayaa sheegay in uu sii wadaayo caawinta Soomaaliya dhinacyada amaanka iyo waliba dhaqaalaha gawaaridan gaashaaman oo ah nooca aadka ugu gigsada weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ah iyo miinooyinka dhuleedka ah ayay iminka aad ugu baahan yihiin ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo aan sidii la doonayay u dhisneyn una qalabaysneyn gawaaridan 12 ka ah ee loo yaqaan Kirby ee miinada iska caabiya waxa ay qayb ka yihiin iskaashi dhaqaale iyo mid ciidan oo ka dhaxeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu yiri war rasmi ah oo ka soo baxay dalka Turkiga waxa gaadiidkan Kirby ah ay sameysay shirkadda Turkiga ah ee BMC kasii horeeyay gawaari kale oo iyaguna ah nooca ku fiican jidadka rafka ah isla markaana 4 taayirba ka dhaqaaqa oo markii kuwan la keenayay maalin ka hor lagu wareejiyay ciidanka xooga dalka Turkiga ayaa bari dhaweyd ballan qaaday in uu dhisayo isla markaana qalabeynayo 3 meelood meel ka mid ah ciidamada xooga dalka kuwaas oo ku qiyaasay ilaa 16,000 oo askari oo habraac disiplin iyo waliba karti leh Soomaaliya ayaa waxaa la degay siyaasada aan macna iyo waliba aragti ku dhisnayn oo ku wareegaya dan shaqsi taasoo adkaynaysa dhismaha hay'adka dowladda oo ay ugu horeeyaan ciidanka qalabka sida iyadoo shaki lagu kala dhex tuuray ummadda si loo ragaadiyo danaha guud ee ummadda waa tahay dhinaca kale tana madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyagoo markiiba la kulmay danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Dolan Yamamoto iyo beesha caalamka waxyaabaha ay kala hadleen ayaa ugu badan qodobba ay diidan yihiin oo ay ku jiraan in aanay ku qanacsanayn guddiga doorashooyinka tirada xulaysa xildhibaanada iyo weliba isku dhaafida ergooyinka waxay kaloo ay kala hadleen in ay damaanad uga baahan yihiin beesha caalamka oo aanay ku kalsoonayn dowladda federaalka iyo in xal loo helo arinta Jubbaland oo uu gaar ahaan Axmed Madobe ku doonayo in faragelinta laga daayo oo laga soo saaro ciidamada la geeyay gado sida uu ku doodayo walow aysan qalad ahayn in ciidamada dowladda federaalku ay tagaan meel kasta oo dalka ka mid ah dani iyo Madobe ayaa dhanka kale ta lagu wadaa in ay hor fariisaan madaxweyne Farmaajo iyadoo la hadalhayo in ay diyaarsadeen ilaa dhowr qodob oo ay ugu mudan yihiin in heshiis laga gaaro doorashooyinka iyo waliba moodalkooda oo ay labada dhinacba ay diideen dhammaynta heshiiska luuliyo ee Jubbaland oo ay dowladda federaalku soo saartay in ay tanaasul sameysay walow aan lagu dhameynin waqtigii loo muddeeyay oo ahaa 15 Agoosto arrimaha ku saabsan mashaariicda iyo deeqaha oo ay diiradda saarayaan ama muhiimad gaar ah u leh maamuladan dhinaca kaleetana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u furi doona shirka looga hadli doono arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya hoggaamiyasha Puntland iyo Jubbaland kulan hordhac u ah shirkan ayaa habeenkii xalay ahayd dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland waxana kulankaasi oo ahaa casho sharaf ka qayb galay wafdigii ka socday labada dhinac arrimaha doorashooyinka ayaa lagaga wada hadli doonaa kulankan waxana madaxda Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho ay ka wadaan kulamo iyo shirar gaar gaar ah oo wada tashi
siqodoba dhowr ah ay ula hortagaan hoggaamiyaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka warfaafinta Bulaan Cabdullaahi Xirsi Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamada tan iyo habeenkii xalay ahayd oo ga socday magaalada Muqdisho wafdiga Bulaan ee ku sugan Muqdisho wasiirta Macad ayaa sheegay in Saciid Cabdullaahi Dani uu la kulmay habeenkii xalay ahayd madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasiin ku sugan Muqdisho ayuu sheegay in ay wada kulmeen isla markaasna ay isweydaarsadeen talooyin ku saabsan xaaladda dalka gaar ahaan xaaladda ka taagan gobolka Gado isagoona sheegay wasiirku in kulankii ka dhacay garoonka dayuuradaha Muqdisho ee u dhaxeeyay beesha caalamka Bulaan iyo Jubaland ee lagu wada gurfeeyay xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha qaarkood dhanka kaleeto madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in rajo wacan ay ka qabto qabsoomidda kulankan iyo qodobada ka soo baxaba si dalka ay uga dhacdo doorasho waqtigeeda ku qabsoonta shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn isku weydiinaya qodobada ka soo bixi kara kulankan waa tahay bal iminkana dayuuradii ugu horreysay ee toos ah misna rakaab ah ee isku xirta Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa isniintii ka degtay magaalada Abu Dubai iyada oo sida wafdi ka kooban Mareykan iyo Israa'iil si ay u caadiyeeyaan xiriirka Tel Aviv iyo Abu Dubai yeelkeede isla qoraal ku yaalla dayuuradaasi ayaa durba dood xasaasi ah dhaliyay kadib markii ay dadku ay arkeen magac magaalo ku taalla dhulka ay xoogtay oo ku hoos quraan shirkadda dayuuradda magaaladaasi waa Kiryat Gat oo awal inta aysan yuhuudda xoogin la oran jiray Al-Faluja ayaa ku taalla dhanka degmooyinka koonfureed ee Israa'iil oo ah dhulka loo yaqaano lama deegaanka Negev waxaana halkaasi ku nool 240 kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan badaawiyiin magaalooyinkoodii la qabsaday isla markaana lagu haya cadaadis bulsho oo adeegyada loo diido si loo barakiciyo gabar liina la yiraahdo ayaa qortay tani waa cajiib ereyga nabad ayaa saddex luqadood lagu qoray waxaana ku hoos qoran Kiryat Gat oo ah magaca deegaan sharci darro ah oo yuhuuddu ay xoog ku haysato taasoo ku dul fadhida haraaga meydkii awowayaasheed ku noolaa xaafadda falastiiniyiinta laga isirtiray ee Al-Faluja dhinaca kaleetana Rokistan oo ah shirkad turkish ah ayaa samaysay gantaal riddada dhexe ah oo taangidile ah kaasoo lagu xiraya gawaarida gaashaaman ee la yiraahdo Kablan oo ka kooban dhowr nuuc oo loo daabulaya ciidanka xoogga dalka gantaalahan oo xoojinaya awoodda ciidanka dhulka dalkaasi ayaa samaysay gantaalahan oo ah kuwa la hagi karo iyagoo ku shaqeynaya hannaanka dhowaan la hormariyay ee Yalman isla markaana dhowr nuuc isku raaca wuxuu hannaankani ku shaqeynaya gantaalaha ay samayso shirkadda Rokistan sida gantaalka riddada fog ee taangidilaha ah iyo midka laysarka lagu hago oo isna masaafada dheer wax ka dila ee Lumtas oo labaduba taangidilayaal ah oo ay weheliyaan gantaalaha Sirtad hannaankan iyo hubkan ayaa isku qaadanaya nuucyo badan iyadoo mar kasta la eegayo baahida jirta iyo nuuca uu yahay bartilmaameedka la tooganayo hannaankan ayaa awood u leh in uu bartilmaameedka ka bargarto ka raadiyo kana toogto meel 8 kilomitir ka fog waa taa bal dhinaca kaleetana Israa'iil oo ay dhici karto in ay marka dambe ogolaato in ay cadad kooban oo F-35 ah laga iibiyo Imaaraadka si loo maslaxo ayay u badan tahay in ay codsato in iyadu ay tababarto duuliyaasha ee dayuuradaasi isla markaana wixii farsamo iyo weliba kab ah iyadoo loo daba fariisto dooqa kale waa in dayuuradaha iibsadaan Imaaraadku balse ay duuliyaashu ay yuhuud noqdaan danta koowaad ee yuhuudda waxa ay doonayaan in ay xiriirka Imaaraadka ay uga faa'iideystaan dana badan oo istaraatiiji ah oo aysan awal aysan galangal u lahayn ugu yaraana juqraafi ahaan tusaale waxay Imaaraadku ay u adeegsan doonaan furunta koowaad ee wajahaysa carada Iran iyadoo ka maarmaysa ku tiirsanaanta ciidamada Mareykanka ee Imaaraadka fadhiya taa beddelkeeda waxay kadib xiriirka Imaaraadka ay awood u yeelanaysaa in ay dayuuradeeda ay ka soo duuli lahaa gudaha Israa'iil ay u nastaan balse si kumeel gaara u adeegsato dayuuradaha Imaaraadka oo ay wadaan duuliyaal Israa'iili ah kuwaasoo shidaal iyo weliba dayactir uga helaya saldhigyada Imaaraadka oo
intii dhagax laga tuuro u jira Iran si ay marka hore u soo basaasaan awoodda ciidan ee dalkaasi iyagoo dul haadaya biyaha caalamiga ah ee Marinka Hormuz. Waxaa cad in wiilka kibray ee Maxamed bin Zayid oo walow uu yahay dhaxal suge misna isagu yahay hoggaamiye beenaadka Imaaraadka kadib markii uu taladii ka xogay walaalkii Khalifa bin Zayid oo aan hadda ciidina waxba aysan ka dhageysan oo dheeraadkii dhaqaalaha Imaaraadka u adeegsanayo tacabburo ciidan oo uu Imaaraadku aad uga sumcad beelay sanadihii yara ee dambe. Wuxuu si xille oo xaraar u farageliyey dalal mar walaal u arki jiray Imaaraadka min Syria, Yemen, Libya iyo Soomaaliya oo uu ka wada simay inuu kala qaybiyo marka aad eegto gaar ahaana saddexda dal ee ugu dambeeya walow Suuriya oo uu markii hore la jiray jabhadihii ku kacay oo markii dambe u wareegay dhanka diktatorka Assad. Sida ku cad qiyaasta hay'adda falanqaysa iibka hubka ay iibsadeen dalalka bariga dhexe ayaa 2019-kii u booday $25.5 billion, taasoo ka badan 11.8 billion oo ay tiradu ahayd 2018-kii. Imaaraadku wuxuu keligii tiradaasi hubka ka soo iibsaday ka yahay 56%. Imaaraadka ayaa sidaasi darteed lacagihiisa wuxuu u adeegsanayaa burburinta iyo kala qaybinta dalalka carbeed iyo kuwa Islaamka, taasoo cidda keliya ee ay dan istraatiiji ahi ugu jirta ay tahay Israa'iil oo abid ku haminaysay inay aragto sinaariyo noocaan ah maadaama ay carabtu u yihiin cadow taariikhi ah. Waxay sidaasi Imaaraadku ay ku noqonayaan seef sumaysan oo dhabarka kaga taala dadka carbeed ee ay qaybinayaan iskana hor keenayaan. Sidaasi darteedna waxaa carab iyo muslim kasta oo ay diintiisa, dalkiisa iyo sharaftiisuba ay qiimo ugu fadhido ku waajib ah inay iska caabiyaan Imaaraadka oo si aan la fahmi karin ugu raran Israa'iil. Waa tahay bal dhinaca kaleetana Turkiga ayaa cirka u ganaya dayaxa gacmeed ku shaqeynaya tiknoolajiyadda matoor ku shaqeeya dareeraha ganista fududeeya sida uu sheegaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo hiigsanaya inuu dalkiisa isku filnaado. Hadda waxaanu ku soo biirnay dalalka hawada sare annaga oo haatan tijaabinayna gantaala aanu u dirayna hawada sare, ayuu yiri Erdogan oo ka hadlayay furitaanka mashruuc ay waddo shirkadda Rogistan oo degan caasimadda Ankara. Erdogan ayaa horraantii sanadkan 2020-ka ballan qaaday in ay ku biirayaan dalalka leh barnaamijyada hawada sare sida Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo Hindiya. Wuxuu sidoo kale furay ilaa 40 warshadood oo cusub oo soo saaraya waxyaabo kala duwan, isagoo tilmaamay inay Turkigu iminka 70% ay soo saartaan waxyaabaha ay u baahan yihiin tiknoolajiyad ahaan. Xafladda furitaanka ayaa lagu beegay sanad guuradii 1980-aad ee maalinta guusha jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga oo ku beegneyd 30 Agoosto 1922, goortaasoo ay iska caabiyeen dhulkoodana ay ka xoreeyeen Griiga oo ay horey u xukumayeen oo doonayay inuu markiisa qabsado Turkiga kadib burburkii khilaafadii Cusmaaniyiinta. Ugu dambeenna hoggaamiyaha sare ee Iran ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta in ay qiyaameeyeen dunida Muslimka markii ay go'aansadeen in ay xiriir la yeeshaan Israa'iil. Ayatullahi Ali Khamenei ayaa qodobad laga sii daayay telefishinka talaadadii waxa uu ku sheegay in Imaaraadka ay dhabarka ay ka midiyeen Islaamka ayna weligood ay ceeb ku noolaan doonaan. Qiyaanada Imaaraadka ma sii jiri doonto, hase yeeshee ceebta ka raacday weligeed waa la xasuusan doonaa, ayuu yiri Ayatullahi Ali Khamenei. Waxay maamulka saxnuuniyadda ay u ogolaadeen in uu gobolka soo galo waxa ayna hilmaameen Falastiiniyiinta. Imaaraadka weligood way ceebaysnaan doonaan, waxaana rajeyn in ay soo baraarugaan oo ay magdhow ka bixiyaan wixii ay geysteen, ayuu yiri. Mas-uuliyiinta Iran ayaa si xoogan u cambaareeyay heshiiska Maraykanka u fudeeyay ee Israa'iil iyo Imaaraadka, waxa ayna ka digeen in xiriirkooda uu dagaal ka hurin doono gobolka. Sargaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Jamal Al-Mushrah ayaa ku gacan seeray hadallada Khamenei, wuxuuna sheegay in waddada nabadda iyo barwaaqada aan lagu gaarin hadallada nacaybka iyo hurinta ku dhisan. Hadallada nuucaan ah waxa ay lid ku yihiin nabadda gobolka, ayuu yiri Mushrah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaari doono warka yaga xiga, waxaan kaga tagaynaa gool iyo gobanimo.